magacaygu waa maxamuud macalin maxamed alxamdu ilaah baa mahadle iga soo saaray buurihii aan ku jiray oo boosaasaba halkaa dadka jooga alxamdu lilaah kolba aad bay ii soo dhaweysay dowladda dadka meesha joogan waxaan ugu baaqayaa inuu ilaahay meesha ka soo saaro waan usoo ducaynayaa dadka meesha maaragtay ku dhibeysan oo raba inuu meesha ka soo baxa ragga kale intoodu hadda kolba meesha maaragtay hadafka ayaa ku qanacsanna waxaan leeyahay kolba waxa ku jirtaan waa qalad ilaahaygiina ka cabsada dadkiina wax la wadaaga oo meesha ka soo baxa waxaa uga soo baxay kolba aniga waa in fikirka qaldan yahay baan ogaaday markii horena kolba aniga si maxaa la iigu geeyey oo khiyaanaha baa la iigu geeyey si khiyaanahan ugu soo baxay ilaahayna ii fududiyay alxamdulilah dowladda aan ka tirsanaa daacish lix bil baan la joogay dowladda waxaan ka codsanayaa kolba dowladda hadda si wacan bay ii soo dhaweysay ayadaa isku soo dhiibay kolba iyadana waxaan ka rajaynayaa kolba in wax walba ay khayr ku dhammaan doonaan wax walba ay ahaatana kolba alxamdulilah mar haddii ay ilaahay meesha iga soo saaray oo dadkaygii bulshadaan la joogo wax walba oo ii soo qaado oo ilaahay ii qadaro un baan qumrayaa alxamdulilah wax walbana waan ku qanacsanahay ma jiraan dagaal aan ka qayb galay waa kolba markii oo tobabar oo ii dhammaaday baan fursad helay fursadii maanu kusoo baxay buuraha buuraha halkan baan ugu imaada ani daacish ma garanaynin aniga marka hore khiyaanaa laygu soo waday shaqadoon baan ahaa shaqadan soo aaday shaqadii ninkii maaragtay nin baa iqalday oo wuxuu dhahaa shaqaan ku hayaa meesha haddaan imaadayne buuruhu igeeyey qofka meesha hadduu galana akhtiyaar ma lahan si aan uga soo baxan lahaa fursad baan raadinayaa hadda ilaahay baa ii fududeeyey fursad baan helay fursaddii baan ugu soo baxay ilaah baa mahadda iska leh muqdisho aan ka imiday safar baa soo maray waddo baa gaari baan soo raacay ilaa iyo gaalkacyo ilaa iyo boosaaso gaari kale kasii qaatay maaragtay iga sii meesha kasii raacay ilaa iyo meesha ay ku sugan yihiin si walba iyo xaalad walba ay noqoto kolba dartaan alxamdulilahi ilaah baa iga soo saaray anigu waxay u kalifay inaan kasoo goosto markii hore ani hadafkayga ma ahayn kubiir daacish waxaan raadinayay nin baa idhahay shaqaan ku hayaa shaqadiibaa si khiyaanaha buu meesha ugu geeyey meesha markii aan tagana qof markii aad ragga dhex gashanay kolba raggu meesha ay joogaan daacish markii aad dhex gashanay waa laabanaa ma dhihi karta akhtiyaar maliyay nafteyda baan u baqay waan cabsanayay fursad baan raadinayay aan ku soo baxo fursaddiibaa ilaahay ii sahlay fursaddii baana ku soo baxay markii horena hadafkayga meen ka mid noqo markii hore khiyaanaha meeshii laigu geeyey nin baa i khiyaanay oo meesha ii geeyey alxamdulilah ilaah baa ma haddaa iska le waa ka soo baxayne si fuduu ilaahay iigu soo saaray waa soo dhaweeyeen dowladda ciidamada dowladda aad bay ii soo dhaweeyeen kolba wax dhibaata iyo mashaakil kalama kulmin way isoo dhaweeyeen marka hore nin dagaalamaay ma ahayn anoo hubkayga wata oo baan isku soo dhiibay si wacan bayna ii soo dhaweeyeen waxay ila tacaamuleen nin maaragtay kolba u yimaaday nabadgelyadiisa iyo uul yimaaday bay ila tacaamuleen way isoo dhaweeyeen ilaa maalintaan imaaday ilaa haddana si wanaagsan bay ila tacaamuleen kolba fikrado qaldan bay aaminsan yihiin fikrado maaragtay oo ah ayaga unbaa isla saxan dadka wixii inta way gaalaysiinayaan dadka way iska dilayaan kolba daacish laydin barima qof walbaa taqaana dadka bariintii bay isiga dilaan marka alxamdulilah waa ka soo dhex baxay ilaah baa iga soo saaray ilaah baa mahadaa iska leh